Tanka Somaliland ayaa lagu eedeeyay inay iyaga laftoodu gefaf ka galaan xuquuqda bini'aadamka. Luul Xasan Mataan oo ah madaxa xuquuqda carruurta ee Komishinka Xuquuqda Insaanka dowladda Somaliland ayaa shir jaraa'id oo ay ku qabatay magaalada Hargeysa ku sheegtay inay iska casishay xilkii iyo shaqadii ay ka haysay xarunta xuquuqda insaanka Somaliland, iyadoo ku sababaysay in guddoomiyaha komishinkaasi uu u geystay tacaddi iyo xanibaado xagga shaqada ah. Sidoo kale uu gefaf kula kacay shaqaale kale oo isla komishinka ka tirsan. Luul oo arrintan ka hadlaysa ayaa waxay tidhi, dhignitigayga inuu dee ku ciyaaro uu yidhaa waxa ku shaqaysataa magaca komishinka ayaan go'aansaday inaan iska bararto inaan ugabatiga xafiiska isaga, maadaama aan la shaqayn kari waayey anigoo la shaqayn kari waaye guddoomiyaha xuquuqda insaanka qaranka, isagoo ah shaqsi ka fog inuu ilaaliyo xuquuqda aadanaha, waayo wuxuu ku dacatiyay waa shaqaalihiisa. Aniga hortay waxaa jiray shaqaalo kale oo xafiiskan joogayay lagu dacatiyay ka tagay shaqada. Allaha la xiristay waa garanaysaan maxuun axmed maxamed axmed qalax wuxuu ahaa ninkii qoray maqaalkii ahaa guddoomiye xuquuqda insaanka ayaa loogu dacweydaa oo ku tacadiya xuquuqda shaqaalihiisa. Websaydyada iyo jaraa'idadiina kusoo baxay sidii ayuu uga tegay xafiiska, inaan kaloo coordinatorka xafiiska ahaa oo reer Kenya ahaa reer Somalilandra uu joogaa suuqa, sidaas uga tegay darawallada kamid a afar shan qof ka tegeen xafiiska. Laakiin waxa qof uu shaqada ku saliisiyay ma jirin, saas shaqada ugu wadaeriyay dadka. Laakiin anigu taa igu kaliftay inaan sameeyo inaan shirkan jaraa'id qabto officially warqad iyo siiyay ma jirto. Markii hore wuxuu odhan jiray meesha iga qaadanaysaa, waan warqad iyo qoraaqo iyo qoraa jiray guddoomiye kuxigeen ahaa. Alxamdulilah hadda waxaa joogaa Xasan Sheekh Cali nin la yidhaa Xasan Sheekh Cali oo ah guddoomiye kuxigeenka xuquuqda insaanka qaranka oo cusub oo ninka madaxweynuhu soo magacaabay. Bosishinka uu markaa lahaa luubay shaqada iga qaadsa dee waaba naga tegey. Haddana kijaal warqab shirkan kaga badbaadi waayey, waanan la shaqayn kari waayey maadaama uu isagu tallaabooyin kaa qaaday de aniga dhigritigayga inuu ku raawaco xafiisyada qof waliba ilaa maxaa dhacay dhul shaqadii ayaan go'aansaday inaan aniguna maanta oo taariikhdu tahay shankii bisha iska casiro shaqada xafiiska. Sagal Mustafa Xasan Nuur, Universal TV.